magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka qabsomay shirka amniga gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland. Shirkani ayaa waxaa si wada jir ah u shir gudoomiyay gudoomiyasha gobolka Mudug qaybta Puntland iyo qaybta Galmudug, iyadoona ay ka soo qayb galeen saraakiisha laamaha ammaanka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug. Intii uu shirka socday ayaa waxaa looga hadlay waxyaabo muhiim ah oo ku saabsan amniga gobolka Mudug, taasi oo ay la xiriirto sidii ay isaga kaasho lahaayeen abniga iyo ciribtirka argagixisada ayaa lagu yiri shirkani. Shirka kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Shire Buqaari qaybta Galmudug iyo Faysal Sheikh Cali Jifa Jabsade ee qaybta Puntland, iyaga oona sheegay qodobada muhiimka ee ka soo baxay intii uu socday shirka. Waxaan wada qaadanay qodobo aan isleeyahay waxay aad iyo aad muhiim u yihiin, wax ku tarnay u yihiin gobolka. Si hordhaca waxaan u wada qaadanay ama go'aan ka gaarnay ama isla qaadanay afar qodob oo qodobka ugu horreeya ahi uu yahay amniga. Waxaan ognahay amnigu inuu muhiim yahay, muhiimna u yahay nolosha ibnu aadanka. Waxaan si wada jira u qaadanay amniga in laga wada shaqeeyo, si wada jirana laamaha amniga u wada howlgalaan haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo in amniga si wada jira looga shaqeeyo, si wada jira loola diriro kooxa nabadiidka ee Al-Shabaab, in si wada jira looga howlgalo, layskana kaashado wax walba oo amniga wax u dhigaya. Qodobka labaad waxaan isla qaadanay oo isaguna amniga qayb ka mid ah, inay jiraan dhibaatooyin ka soo laabta dhulalka oo in badan ugu soo laablaabtay, inay dadku ay iska dhisan hayaan dhulal aysan ruqsad u haysan ama aysan u haysan sharciyadkaas geystana tallaabada ku habboon ka qaadan haddii Ilaahay idmo. Shirkaasi wuxuu ku soo beegmay xilli loo baahnaa oo arrimo badan oo xasaasiya oo nabadgelyada aanu dhidibada ugu aasayno ama nolosha dadka aanu dhidibada ugu aasayno ama horumarka ayaan ka maarmooynay inaan isu nimaadno. Waxay yimid duruufo badan oo ku xeeran noloshayada, waxay yimid duruufo badan oo ku xeeran amnigayaga. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay guddiga amniga labada gobol inay isu yimaadaan. Hadday isu yimaadaanna waxaa kasoo isu yimaadeenna waxaa kasoo baxay go'aamo aanu isniri waxtar bay bulshada u yihiin. Mariyan Cali Nurmariza, CBA TV, Muqdisho.